aan ku bilaabo baar dheer wararka ka imaanaya saaka waxay ku soo warramayaan in dagaal khasaare kala duwan geystay xaalad duuleedka degmada baar dheer oo ku dhex maray xoogaa ka tirsan al-shabaab iyo sidoo kale ciidamada militariga Soomaaliya wararka aan ka helayna qayb ka mid ah gobolka Gada Siiba deegaano hoos yimaada degmada baar dheer ee gobolka Gedo ayaa waxay ku soo warramayaan in xaalay dagaalyahanka aad u hubaysan oo ka tirsan al-shabaab ay weerar ku ekeeyeen xira ciidamada militariga Soomaaliya ee ku leeyihiin qayb ka mid ah gobolka Gedo Siiba duuleedka degmada baar dheer dagaalka ayaa la sheegay inuu socday muddo ku siman 45 daqiiqo labada dhinacna waxay isweydaarsadeen sida ay wararku tilmaamayaan hubka noocyadeysa kala duwan al-shabaab oo warka soo saaray weerarkaasi waxay sheegeen in cagta ay mariyeen xirada dabadeedna hub iyo sidoo kale sanad ciidan halkaasii ay kala wareegeen soo kale al-shabaab waxay sheegeen in saacado kadib ay iskaga baxeen sargaal sare oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya gaar ahaan kuwooda ku sugan qayb ka mid ah gobolka Gedo Siiba duuleedka degmada Baar Dheer gaar ahaan deegaanka xaalay ciidamada dawladda lagu weeraray waan isla la hadlay ayaa wuxuu ii sheegay in ay fashiliyeen weerar uu sheegay in ay ka warqabeen waxaanu ka warhelnay in weerarkan uu nagu soo fool leeyahay waana xugta noo soo dusiyay shacabka waana ay ku mahadsan yihiin waana fashilinay ayaan ka soo ciqtay sargaal sare oo ka tirsan militariga Soomaaliya oo waqtigaasi sheegay xaalada jira awgood inuusan ila hadli karin sidoo kale wararka aan saaka ka helayna isla deegaanka la weeraray ayaa waxay ku soo warramayaan in ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa midowga Afrika AMISOM saaka hawlgalla ay ka wadaan nawaaxiga xerada xali la weeraray iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada al-shabaab oo maamula qayb badan oo ka mid ah gobolka Gedo iyo sidoo kale deegaanada maamulka Jubbaland siiba Jubbada dhexe iyo Jubbada hoose oo kala barba ay maamulaan ayaa marmarka qaar waxa ay qaadaan weerar dhig badan oo ku daato taliska booliska degmada Afgooye ayaa war waxay ka soo saareen wariye xali kooxo weysan ay ku dileen gudaha degmada Afgooye oo ka tirsan gobolka Shabeelada Hoose Sahra Ibrahim Yusuf ayaa warkan faahfaahinaysa kooxo weysan ayaa xalay degmada Afgooye ee gobolka Shabeelada Hoose waxa ay ku dileen wariye Cabdiweli Cali online oo ka mid ah saxafiyiinta ka howlgala degmadaasi sida daacadda Simba uu xaqiijiyay taliyaha saldhigga degmada Afgooye ee gobolka Shabeelada Hoose kooxa biskoolada ku weysan ayaa madax xabad kaga dhuftay wariye waxa ayna soo gaareen dhaawac culus oo markii dambena u geeriyooday saxafigaasi taliyaha oo sidoo kale sheegay ayaa waxa uu baaritaan ayaa waxa uu sheegay in baaritaano ay ku wadaan qaabka u dhacay dilkaasi wariyaha waxaa lagu dilay agagaarka dugsi sare isagoo dhinaca xaafadda hore awoon xaggiisa tukeeyahay oo gurigiisa sidana loo sheegay in uu yahay ayey jidka dugsi sare soo ku digaayay bisoola leeyahay habeeshay marka aysaa lagu dilaalay loo naxariiso labada tobankii iyo gudi ayaa laga goobkii soo gaaray isninka soo dhaawaca sitaalka shambala keenay isla markii ciidanka goobta ku baxay kulli xamar loo qaaday sida dan loo sheegay oo geeriyoodaan laleeyahay walaal cabdiweli nin maasha allah oo dhalle oo degmada afgooye saxafi aada u wanaagsan oo ahay oo runta xaqiiqda jabinayo ahay oo degmada afgooye maamulka si fiican ugu shaqaynayo ahaa marka allah naxariisaan leeyahay cabdiweli intaan ka aqaano inaad la soo shaqaynay oo aad iyo aad maamulka u wanaagsan oo ahay goobtii uu dulku ka dhacay taliya markii aad adiga iyo ciidamadaadu aa gaarteen wax baaritaan oo aa samayseen ma jiraan baaritaanka ilaa haddaa u socdaa haddii ilaahay idinmo ciidan siisaana kulley dibaan usoo siibi doonaa baaritaanka kuwaa socdaa wallaahi niyo saxafiga horta saxafi oo maaragtay shaqadiisu gudinayo ahaa habiirdii maamulka iyo adeega iyo degmada afgooye nawaaxigeeda wixii ka dhaca ninkii run habeenka tabinayo ahaa marka annaga wax hadda maaragtay aqabad iyo ama hadal xumi annaga ku maaragtay shaqo wanaagsan aan ku baranay shaqo wanaagsan aan ku aragnay maasha allah kulley allaha naxariiso baan dhex barnaa dishay kuwa dilay insha allah dilay idina kulley sharciyan baa la wargeyn doonaa meel kastaa ku dhumaanaysaan waynu soo qaban doonaa iyo insha allah waxaan ku eedeynaynaa dabada nabadgeyska oo maaragtay caadiystay shacabka soomaaliyeed iyo dadka meel kasta ay arkaan inay iskaga dilaan iyadaan ku eedeynayna masuuliyiin ku eedeynayna maysa wallaahi ninkaan haddii kulley sid kale ama
دلك وريها يا كسو هذا يا حل مالنتي أربعة هي هذا أمنستي إنترناشنال إيشاكتين دولة الصومالية إقاب كتهاي لبعتوين كدلك اللوجو جيستي صحفيين الصومالية ده. warar kala duwan waxaa laga helayaa weerar uu ka badbaaday gudoomiye ku xigeenkii deegaanka ceelasha biyaha oo ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho gudoomiyaha ayaa waxa soo gaaray dhaawac fudud al-shabaab ayaana sheegtay mas'uuliyadda weerarkaasi weerarkan ayaa waxa uu ka dhacay inta u dhaxeysa Muqdisho iyo sidoo kale deegaanka ceelasha biyaha waxaana wararka aan helayna ay sheegayaan in gudoomiyaha waqtiga la weeraray uu ka yimid dhinacaas iyo deegaanka ceelasha biyaha magaciisa waxaana lagu soo koobay Iimaan waxaana uu ahaa gudoomiye ku xigeenka deegaanka ceelasha biyaha Al-Shabaab oo ka hadlay mas'uuliyi oo shkaalay weerarkani waxay sheegeen in dhaawac aad u daran ay gaarsiiyeen raka tirsan xarakaduna ay weerarka fuliyeen waddada dheer ee xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye ayaa waxay noqotay waddo bahala galeen ah oo ay adag tahay inay si fudud ugu safraan saraakiisha ciidamada dawladda iyo sidoo kale mas'uuliyiinta kala duwan ee laamaha amaanka dawladda Soomaaliya shalay oo kaliya waddada dheer ee xiriirisa Muqdisho Afgooye waxaa ka dhacay laba weerar oo mid ka mid ah uu ahaa kan aan hadda ka hadleyno ee uu ka badbaaday gudoomiye ku xigeenka deegaanka ceelasha biyaha halka kan kalena waa miina nooca dhulka lagu aaso isla markaana lala eegta ciidamada tirsan kuwa milatariga Soomaaliya hoggaanka ahlu sunna wal jamaaca waxay sheegeen in deegaanada galmudugga hadda gacanta loo geliyay al-shabaab sida uu warkan ku faahfaahinayo Cabdicasiis Siciid iyadoo xaaladda deegaanada maamulka galmudug wayadii la soo dhaafay uu hareeray khilaaf xoogan oo ka dhaxeeya siyaasiyiinta iyo madaxda kala duwan ee dowlad goboleedka galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya hoggaanka maamulka ahlu sunna wal jamaaca aaminsanna inuu yahay madaxweynaha maamulka galmudug maxamed shaakir cali xasan ayaa soo saaray war saxaafadeed u muuqday mid uu digniin ugu diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale beesha caalamka war saxaafadeedkan uu ku saxiixnaa madaxweynaha maamulka galmudug inuu yahay aaminsan maxamed shaakir cali xasan ahna hoggaanka maamulka ahlu sunna ayaa yiri ahlu sunna wal jamaaca waxay ahaayeen kuwii bilaabay la dagaalanka kooxda al-shabaab 12 sano ka hor gobolada dhexe gado iyo magaalo madaxda Soomaaliya ee Muqdisho inta badanna ka sifeeyay deegaanadaas sidaas awgeedna ayaa galmudug nabad u ahayd muddadaas xaaladda galmudug hadda waxay u muuqataa in al-shabaab dib loogu beerayo dhulkii horey looga sifeeyay al-shabaab taasna ma aha mid ahlu sunna wal jamaaca aqbali karto dowlad goboleedka galmudug waxa uu bulsho weynta Soomaaliyeed gaar ahaan bulshada galmudug iyo beesha caalamka u cadeynaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku guuldareysatay in loo dhiso galmudug maamul loo dhan yahay taas beddelkeeda waxa ay dhisatay in loo dhiso galmudug maamul taa beddelkeedana waxa ay dhistay maamul ay wadato kaas oo dowladda dhexe ku doonayso inay xildhibaano taageersan ku hesho doorashada 2022 si madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay hadda jirto u soo noqdaan maamulka ahlu sunna wal jamaaca waxa uu cadeynayaa inaysan aqoonsanayn wixii dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dhinac dhistay magaalada ama maamulka galmudug ee bulshada galmudug dhistay kaas oo ku saleysan qaab xoog caburin laaluush iyo nin jeclaysi sidaas darteed waxaa lama huraan ah in wax kama jiraan laga soo qaado isla markaana loo istaago sidii loo mideyn lahaa bulshada galmudug beesha caalamkuna kaalinteeda ka qaadato waxaan dowladda federaalka Soomaaliya dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka ugu yareynaa in la dhiso gole loo dhan yahay oo u xilsaaran ilaalinta federaalnimada dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka gobollada inta dalka helaya xasilooni siyaasadeed oo degan waxaan u mahadcelinayaa dowladaha ciidamada u tababaray Soomaaliya si al-shabaab ula dagaalamaan dowladda Mareykanka oo tababartay ciidamada danab dowladda Turkiga oo tababartay gorgor iyo haramcas balse dowladda federaalka u adeegsatay caburinta shacabka Soomaaliyeed taasina ma ah waxay bulshada Soomaaliyeed firinayeen waxaana codsanaynaa in aan loo isticmaalin kaalmada wadamadaas burburinta iyo caburinta bulshada Soomaaliyeed iyo weliba dhiirigelinta al-shabaab ciidamada amniga waxaan ku aamaneynaa gacansiinta ay Soomaaliya ka gacansiinayaan la dagaalanka dadka ka soo horjeeda dowladda waxaan leenahay yaa loo adeegsan caburinta shacabka
يعني لو عن هدف كي يوجد كي يوجه جن ذلك يا لوجيري والصحافة تكسب حي حفيز كما دحينها من سنين وياهاي ما دحينها قل محمد شاكر على حسن وقدام بنتي وحالوجيري والصحافة كوحة مقتين دورشون كلابكون كويلة بعدنا إلى من غندونتو تن قل مذك هدي إسن باش عالم كددار عصب وارن كان وحلو قبل إسن لا إيمان سوى البابات هذا كان كسب حي محمد شاكر على حسن وأهو جان كأهل سنة من سنة إنه ياهاي ما دحينها ما ملك قل مذك أي إيمان يا ذولي قل مذك أيو قيب سنت هاي سد حقيبض قيبه جامين أيو أحمد دعالة جيل لحاف أول آمن سنين وياها مدحوينها مامل كجل مذك محمد شاكر على حسن وسنا آمن سنين وياها مدحوينها كله يسدوا كله مدحوينها دولة فدر على كسم علي يدوان على كعلى مسارد وأنتم مقالة ذلوا سمرة أحمد عبد كاري قور قور وليورك صبح الرادي حسين بقى ياد مغليسان عيدا مدى بدى بنتلان اياه وحيسو بدبادييين كالو ميسو تو ان مدى اللغولة احيبها بري ديگ مدى بندر بيلا اي قوبالكا بري كالو ميسو تدان اياه بيان مدى جمعادا اي نصو دافني وحا اي دوموهو دا اي يغوبا كشرع دين حيبها بدى ديگ مدى بندر بيلا اي قوبالكا بري وحانا وراركا هلين اي شيغ يعني ان عيدا مدى لو يقانو بي اس اف تا او غرب كهلي كوكالي اي كوغوليستين ان عيدا مدى اس يسيدو كالي غان عصتادا اس بلسو بدبادييو وكوان قاركود او ورباهين تالها اللي كالو ميسو تدا سي انا اي قايد لي هذيك الجماعه هاي وحنا عشان درب سنة دي راي صوت دري مو وين لحسا أو هذي النوع يعني نقبس تانا وبد جونا وحيسكار سنين أنا مدري من سنة ما له نص ودري هذا الحمد لله رب العالمين لحد هذي النوع هذا بد قلنا صد حسا وصبح النوع وما قد ما أقصوب حني أنا كله بنبض قمنا لكن جايد كي أنا جو كوجر بين وقر بدمين الحمد لله رب العالمين لحسا حدا قلنا صد حدا أقصوب حني أنت ولا حسوا قرنك لا annagu waan waxba aan ka wadan oo sidayay ilaahay maartay anuu sidaneen sheeysheega guntineen maahay buumay inuu wal fanaanada u hartay baan biri u baxnay marka dawladda waxa ka codsanayna in waxa weyn loo kaco islaaminta dadka muslimiinta ah wax anagu aan haysan hadii waa garanaysaan in madluuna nin madluuna waska garanaysaan in macnaha hadii wuxuu la qeyliyo waa garanaysaan in marka alxamdulillaah rabbil caalamiin waxa dhacay oo hadda nagu soo dhacay oo duufaanta oo macnaha wixii aan haysanay oo qashabada hayo badan oo leey haday shabaaga ahayd iyo haday siximada ahayd iyo haday matoor ahayd ba arintaas darbada oo dhacday ayaa waxna yeelaysay oo saxayinta xilmada iyo saxayinka naga badbuusay shabaagi iyo matoorkii la tagtay laakiin wixii maaliyada aan lahayn sida aad muuqata ama sa aanu leenahay waxna wax rama jiraanin waxaan u jeedinay magaalada dawladda baan u soo ka codsaynaa sidii dani madaxdu u yahay baan